تاني انتو يسبدل كو كدعا الدالكان يتوبيا وحاي ساسو ترى يا اما كهير غالا الدالكان يتوبيا يا ديغان كاس سومالي دابا استعمال كحرية القول كأي انو شخصي كاستا سحر وعبرو فكر كيسا يدو لغا فايدي سان اي حرية القول كأي وحا كاقبسو ميسان تركا عيل بحي الدقمدا بابلي اسو صباح ينبا داي سان اي مركاسي شعب كاكو عبرا اي انعبشدو دا وانا كوان قار كميدا وح قرد كأي شعب كاستان تركا عيل بحي كوداقن وعبرا اي درينكو دا ماان تاوحا نرابنا هل كان انو او ددوينها كوداقن ديگان كان داخت كوداقن اه انا نو شعوب تايدا اي مسير كيغا انو كوسو قد بنا هل كان aanu ku muujino masayrka iyaga aanu ku muujino mudaharaad nabadeed taasoo aanu u gudbineyno hay'adaha dawladda ee ugu horeeyo mudane madaxweyne Mustafa Muhammad Umar waxaanu rabnaa xaqii deegaankan u lahaa in wax weeye aanu helno waxa aanu rabnay oo aanu sugeynay in aanu helo isbeddel iyo maamul iyo dawlad wax weeye ka turjumaysa deegaankan iyo dimuqraadiyad ka turjumaysa dawladdi deegaanka ka dhalatay ka turjumaysa sida darteed ma aanan arag namana soo gaarin wari waxaanu rabnaa xaqi aanu lahayn waxyaabaha aasaasiga ah naga maqan waxa kamida caafimaad ma haysano waxbarasho quality la ma haysano biyo ma haysano hooyooyinku waxay ku dhalaan geedaha hoostooda ku dhalaan oo laga soo qaada sida darteed wixii dawladdu ay lahayd iyo nidaamkii ay lahayd iyo haykalkii dawladnimo baan u baahanahay oo waxa weeye just hadda ah baan u baahanahay waxaan rabnaa in laga jawaabo sida darteed maanta anagu cunno ma codsanayno roodina ma aha waxaanu dawladda iyo madaxweynaha aanu ku codsanayna maanta cunno la aan baan ahay sameelin waxaanu rabnaa xaqii aanu lahayn ee deegaanka aanu la midka ahayn inaanu helano rabnaa ma jirto foosho hadayna qabato oo hooyo halka foosho ku qabto ama halka way ku dhimanun ama waa laga soo qaadi oo gaari kiraan baa soo qaadi ama awrun baa soo qaadi haween hadaanu wax alla waxaanu haysanay ma jiro dawladda oo helay horta waligaa ma jirto dadkan ka ayaan daranahay inaan ka ayaan badanahay kala galmayna waan baan macaash hayaa weligay wax baan ka dhadhamiyana ma jiro wax noo waxaysba ma jiro hadda waxaan u baahanahay in nala arko oo gobol ma ahe waxa gabadh baa leedahay guursatid guuriga haddana caafimaadku baan la hadashay gobolayaha haddana degmadii baan la hayaa maarsay aragannagii nala arkayo waxaan u baahanahay madaxweynaha iyo dawladdu intay timaado waxaa kale oo xusid mudan in xukuumadii hore ay ka soo arrimin jiray dalkan Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba ayna marnaba ogolaan jirin mudaharaadada nabadaysan iyo isticmaalka xurriyadda qowlka taasi oo baal marsan dastuurka dalka iyo deegaankaba oo si cad u qeexay xurriyadda shakhsiga iyo fikirkiisa Saad Abbas Ali Star TV Jigjiga.